warbixintan waxaan ku faahfaahinaynaa waa maxay waxqabadka saxda ee la rabo in ummad loo soo bandhigo. Laga soo bilaabo xukuumaddii madaxweyne Faroole ilaa hadda xukuumadda jirta, mid kasta oo timaada marka uu sanad u dhammaado ama la gaaro sanad guurada xilligii la doortay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxay soo bandhigayeen waxqabad ku eg booqashooyin xarig jariid mashaariic ay ku deeqeen dalal iyo hay-ado shisheeye, sida laami la dhisay, dhismo xafiis dowladeed oo hay-ad caalamiga ku deeqday, dhaqaalaha lagu dhisay iyo wixii la mid ah. Miisaaniyadda Puntland weligeed waxay ahayd laba madax oo kale ah mushahar iyo adeega oo keliya, balse sannadkan 2020 ayaa lagu soo daray qaybta horumarinta. Haddana qaybtaasi waxay ku jirtaa deeqaha dibadda laga sugayo oo ah mid aan sugnayn. Inta badan wasaaradaha Puntland waxay ku tiirsan yihiin oo ay sugaan deeq shisheeye mashaariicda ay fuuliyaan waxa taageera dowlado shisheeye iyo hay-ado caalamiya. Ma jiraan mashaariic dowladda Puntland fulisay iyadoo aanay cid kale taageerin. Dhismaha wasaaradda maaliyadda ee garowga ku yaalla iyo waddada laamiga ee xiriirisa wasaaradaha iyo madaxtooyada Puntland waa labada mashruuc ee keliya ee ay Puntland ku dhistay cashuurtii shacabka laga qaaday, waxaana fuliyey xukuumaddii madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas. Ma jirto ilaa iyo hadda mashaariic horumarineed oo ay fikirkeeda leedahay xukuumadda Puntland, isla markaana lagu maalgeliyey cashuurtii laga qaaday bulshada Puntland. Ma jiro ilaa hadda xitaa hal iskool dugsi hoose oo cashuurtii shacabka laga qaaday dowladdu ku dhistay. Sidoo kale ma jiro hal cisbitaal oo ay xukuumadda Puntland hirgelisay, iyadoo ay aad u badan yihiin baahida caafimaad iyo waxbarasho ee ka jira gobollada Puntland. Haddana xukuumad kasta waxa ay sheegataa inay samaysay waxqabad. Haddaan tusaale u soo qaadanno xukuumadda madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani ee hadda jirta, waxa u buuxsamay hal sano. Dhowr jeer ayay soo bandhigtay waxyaabo ay ku sheegtay waxqabadkeeda 25-kii bishii Noofembar 2019, qodobadan soo socda ayay xukuumadda madaxweyne Dani ku sheegtay waxqabadkeeda kormeer madaxweynuhu ku tegay xarumaha dowladda hoose ee magaalada Boosaaso, kulan madaxweyne Dani la qaatay ganacsatada Boosaaso, kulan madaxweynuhu la qaatay bulshada, kulan madaxweynuhu la qaatay haweenka iyo isimada. Sidoo kale waxqabadkii ugu dambeeyey ee xukuumadda hadda jirta ayaa la baahiyey 8-kii bishan January sannada 2020. Waxyaabaha ugu waaweyn ee waxqabadka lagu xusay waxaa ka mid ahaa tababar iyo rifoomka ciidamada, diiwaangelinta shaqaalaha iyo mushahar bixinta. Qodobadan aan soo xusnay ma yihiin waxqabadka dhabta ah ee shacabka Puntland u baahi qabeen. Haddaba si aan u ogaano waxqabadka dhabta ah ee ummadu u baahan tahay, waxaan tusaale u soo qaadanaynaa haweeneyda ra'iisul wasaaraha ka ah dalka New Zealand ee lagu magacaabo Jacinda ayaa dhowaan soo bandhigtay howlihii ay qabatay muddadii 3 sano ahayd ee ay xilka haysay. Waxyaabihii ay soo bandhigtay oo ay sheegtay iyadoo ka hadlaysa waxaa ka mid ahaa in dowladdeedu ay shaqaalaysiiyeen in ka badan 9,200 oo qof, sidoo kale ay shaqaalaysiiyeen 2,000 oo dhakhtar iyo kalkaaliso, inay dhiseen 2,200 oo guryo dowladdu ay leedahay, inay beereen 140 milyan oo geed, inay daawooyin iyo qalab casri ah u diyaariyeen dadka qaba cudurka kansarka, sidoo kale inay kaarar caafimaad oo qiimo jaban ay siiyeen 5,000 oo qof, inay goobo waxbarasho u dhiseen arday gaaraysa 1,000 qof, inay waddankooda ka mamnuuceen koobabka one-time use-ka ee balaastigga ah, inay dhallinyarada ay siiyeen tababaro iyo xirfado ay ku shaqaystaan. Waxyaabaha ay sheegtay haweeneyda ra'iisul wasaaraha ka ah dalka New Zealand waxay cashar u tahay xukuumadda Puntland iyo nidaamyada kale ee dowladeed ka jira Soomaaliya, kuwaasoo waxqabad u yaqaana shaqaalaha dowladda oo kaarar aqoonsi loo sameeyey, mushaharkii shaqaalaha oo la bixiyey, madaxweynaha oo la kulmay qaybaha kala duwan ee bulshada, soo dhoweyn iyo la kulan wufuu timid, iyo xuquuqaha kale ee asaasiga bixinteeda. Isma barbar dhigayno Puntland iyo New Zealand ama Soomaaliya iyo New Zealand, oo waan ognahay xaaladaha ay ku kala sugan yihiin, laakiin tusaalahan waxaan u soo qaadanay keliya inaannu iftiimino waxa saxda ah ee dunidu u taqaano waxqabad ummadeed. Wasaaradaha Puntland waxqabadkooda ayaa 100% ku tiirsan deeqaha ay ka helaan hay-adaha caalamiga, sida uu qoray wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland
oo ka hadlayay madasha xukuumadda madaxweyne dani ay ku soo bandhigtay waxyaabihii uu qabsomay 2019. Caqabadaha faraha badan ee haysta waxaa ka mid ah oo dhammaan haysta hay'adaha adeegga bulshada ku tiirsanaanta 100% ee hay'adaha caawiya dalka kani waa caqabad haysata. Sida uu wasiirku qiray, haddii wasaaraduhu 100% ku shaqeeyeen kaalmada shisheeye, maxay ku baxaysaa miisaaniyadda Puntland ee 2020 oo $100 milyan oo Mareykanka la gaarsiiyey? Waxqabadka ay xukuumadda Puntland soo bandhigtay 2020 ma yahay waxqabadkii dhabta ahaa ee shacabka Puntland u baahnaayeen?